alxamdu lilah rab اlcaalamiin wsala allahu cala muxamed wcala aali muxamed waslama tasliima kaiira waxaynu soo marray bidcadu inay u qaybsanto mid wax gaalaysiinaysa iyo mid wax faasiqaynaysa waxaanay culammada qaarkood ay yidhaahdaan bidcada mukafirada ahi waa in shay macluum min addiin bidaruura a la inkiro laakiin saxiixu waxay tahay inaynay ku koobnayn bidcada mukafirada ahi inkaar shay macluum min addiin bidaruura ah kuma koobna waxay noqon kartaa in la inkiro shay macluum min addiin bidaruura ah waxay noqon kartaa inay ku dhacdo ashyaa kale oo inkaarkaas aan ahayn waayo cinda ahli sunnati waljamaaca kufrigu kuma koobna juxuud keliya ama inkaar keliya kuma koobna wuxuu noqon karaa ashyaa kale ayuu noqon karaa oo aan inkaar ahayn ahlucilmiguna waxay ka warramaan waxyaalaha lagu gaaloobaa waxay noqon kartaa ictiqaad keli ah waxay noqon kartaa odhaah ogaan loo yidhi biqasdin wa macrifa walow ictiqaad bayaanu la socon waxay noqon kartaa shay kufriya in la sameeyo lala yimaado oo camal keliyay noqon kartaa wixii markaa u dhaca biduuni qasdin oo aan shayga laftiisa loo qasdinin ruuxa loo qaban maayo khata' wixii ah laakiin shay kasta oo biqasdin wa macrifa loo sameeyo oo mukafir ah wuxuu noqonayaa kufri akbar marka taas in lagu baraarugsanaado ayaa habboon wuxuu sheekhu uhi raximahullah uma alisnaadu ima an yantahiya ila alnabiyi sala allahu alayh wasalam intaa dabadeed isnaadku ima an yantahiya ama waa inuu ku dhammaado oo gaadho ila alnabiyi sala allahu alayh wasalam nebiga tasriixan xaal la tasriixinayo la caddaynayo musaraxan xaaluu yahay aw xukman ama xaaluu xukm yahay oo xukmu rafci uu leeyihi min qowlihi sala allahu alayh wasalam aw ficlihi aw taqriirihi wuxuu ugu dhammaanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam tasriixan aw xukman xag tasriix oo la caddaynaayo ama xukman la siinaayo min qowlihi hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam inuu ka mid yahay aw ficlihi ama ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam uu ka mid yahay aw taqriirihi ama sugista nebiga sala allahu alayh wasalam uu sugay oo shayga inta la sameeyey aanu inkirin uu ka mid yahay wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa raximahullah alisnaad ashyaadii aynu soo aragnay waxay ku saabsanayd matniga xadiiskuna wuxuu ka kooban yahay laba qaybood alisnaadu waalmatnu marka matniga ayaa axkaamtaas aynu soo aragnay badani ay ku saabsanayd sanadka ayaa haddaba laga warramaya isnaad maxaa la yidhaahdaa isnaad waxaa la yidhaahdaa alطariiqu almuusila ila almatni waddada ku gaadhsiinaysa matniga matnigu waa shayga la soo warinaayo sidaasuu yidhi sidaasuu sameeyey sidaasuu taqriiriyey yacnii kaas baa wuxuu noqonayaa matnigii masalan sanadka xadiiska haddii la taxo oo la yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu bianniyaat wuxuu noqonayaa matnigu inama alacmaalu bianniyaat dariiqa haddaba ku gaadhsiinaysaad ku gaadhayso oo raggan taxana isdaba yaallee midba mid ka sii warinayo ilaa nebiga sala allahu alayh wasalam laga gaadhayo ama ciddii kale ee matniga laga soo wariyey sida saxaabi oo kale laga gaadhayo ayaa waxaa la odhanayaa isnaad baa la odhanaya sanadna waa la yidhaahdaa tixista la taxaayo bay culammada qaarkood ay odhanayaan isnaadku waa kaas sanadkuna waa ragga la taxayo laftooda marka isnaadkaasi hadduu ku dhammaado nebiga sala allahu alayh wasalam oo wixii raggaa la soo taxaba la gaadho nebiga sala allahu alayh wasalam baa yidhi ama nebigaa sameeyey wuxuu ugu dhammaanayaa mar in odhaahdii nebiga sala allahu alayh wasalam la sheegaayo marna in ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam la sheegaayo la odhanayo sidan buu sameeyey
marna in taqriirkii nebiga sala allahu alayh wasalam la sheegaayo. sida haddaba loo sheegayaa mar waxay noqonaysaa tasriix in la bacdhabaayo oo si cad loo sheegaayo. qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kada, facala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kada, yacni wuxuu noqonayaa si sariixa in loo sheegaayo. markaa si tasriixoo cad iyo si xukmi ah labada mid walba waa u dhacdaa. tasriixan aw xukman saddexda mid walba waa u dhacaysa. min qowlihi aw ficlihi aw taqriirihi waa saddex. odhaahda nebigu waa mid, ficilka nebiguna waa mid labaad, taqriirka nebigaoo sugista nebiga uu wax taqriiriyo oo sugaana waa mid saddexaad. saddexduba tasriixi waa ka imanaya, xukmigana waa ka imanaya. 6 suuro ayay noqonaysa. iyadoo odhaahdii nebiga sala allahu alayh wasalam la tasriixinayo o la caddaynaayo waa iska badan tahay, waa garanaysaan. sanadka marka la taxo in la yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu bianniyaat, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. waa tasriix qawli ah. tasriix ficli ah wuxuu noqonayaa in waxa weeye la sheego ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam oo sariixa. faqataca atalbiyata maca aakhiri jamratin min jamrati alcaqaba. ficil nebi in la sheego ayuunbuu noqonaya, sida in la yidhaahdo ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yafcalu kada, nebigoo sidaas samaynaya ayaan arkay. ama taafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bilbeyti, waa ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam oo sariixa. wuxuu noqon karaa taqriir. taqriir waa maxay? nebiga hortiisa ficilka lagu sameeyey sala allahu alayh wasalam, markaasaanu nebigu ku diidin oo ku inkirin. ama inta meel kale lagu sameeyey ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam hortiisa laga sheegay, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam aanu inkirin oo arrinka aanu diidin. wuxuu noqonayaa taqriir sariixa buu noqonaya, sida xadiiska sheegaaya khaalid ibnu waliid in nebiga sala allahu alayh wasalam hortiisa uu ku cunay dabbiga bahalkan la yidhaahdo. waa nooc ka mida fasiilada hadda mansacagalayda ama mansalugalay, kolba sida u taqaan. waa la fasiila laakiin lafteeda maaha. marka wuxuu noqonayaa taqriir tasriixa buu noqonaya. qowl xukmi wuxuu noqonayaa in saxaabigu uu sheego shay aanu ijtihaad ka odhan karin, oo aanu ijtihaad iyo isagu dadaal cindigiisa ah iyo ra'yi aanu ku keeni karin, oo arrin ghaybi ah oo lagu xambaarayo inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu kala kulmay. saxaabigaasina waa inaanu macruuf ku ahayn oo lagu aqoon inuu ahlu kitaab wax ka qaato. masalan marfuuca qowligii wuxuu noqonayaa mislu xadiisi ibni cumar uxillat lana maytataani waddamaan ama almaytataani faljaraadu waalxuutu wa ama addamaani faalkabidu waaltixaalu. muu sheegin cabdullaahi bni cumar cidda xalaalaysay ee wuxuuhi waa naloo xalaaleeyey. ama riwaayada marfuuca saxiixa ah oo sheegaysa in nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi labada bakhti ayaa xalaal ah, labada dhiigna waa xalaal. riwaayadaasi waa daciifo, lam tasixa can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka kama asixin iyadoo marfuuc sariixa ah. laakiin waxay asaxday oo sugnaatay bisanad saxiix, sida xaafid ibnu xajar uu sheegay min qowli cabdillaahi bni cumar isagoo ah. marka uxillat lana maytataani wa damaan wuxuu noqonayaa mawquufun lafdan marfuucun xukman. xagga lafdiga iyo odhaahda mawquuf buu ka yahay oo waa qowlu saxaabiyi. xagga macnaha iyo xukunkana marfuuc buu ka yahay, waayo cindigiisa warkaa kama odhan karo. marka wuxuu noqonayaa marfuucun xukman, marfuuc xukmi ah oo qawli ah. marfuuc xukmi ah oo ficli ah wuxuu noqonayaa in saxaabigu sameeyo shay aan ijtihaad ku samayn karin, sida salaadda caliy bnu abi taalib uu tukaday habeen habeennada ka mida, isagoo ragcaddii walba 2 rukuucood wax ka badan ku samaynaya oo kula imanaya.
gariir maruu dhacay ayaa sidaa inuu u tukaday caliy bnu abi taalib la soo wariyey can caliyin annahu sallaa fi zalzalati 6 rakacaatin fi 4 sajadaat 5 rakacaatin wa sajdatayni fi rakcatin wa rakcah wa sajdatayni fi rakcah asarka caynkaasee laga soo wariyey caliy bnu abi taalib waxaa culammada qaarkood yidhaahdeen haddii cali ay ka asaxdo ka sugnaato sanadka dacfaa ku sugan oo waa balaaq laakiin hadday ka sugnaan lahayd cali shaafici wuxuu yidhi waa odhan lahaa oo wuxuu ku xambaari lahaa inay tahay marfuuc ficli ah xukman saasuu ku xambaari lahaa nushada waxaa inoogu qoran salaadda cali uu tukaday kusuufka oo dayaxmadoobaad uu ku tukaday ragcad kastaba isagoo u yeelaya 2 rukuucood wax ka badan laakiin bacdi waxay yidhaahdeen taa nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa laga soo wariyey inkastoo culammadu sixadeeda isku khilaafsan yihiin marka tan kala fiican in loo tusaaleeyo marfuuc taqriiri ah oo xukmi ah bimacnaa aan tasriix ahayn waa inuu saxaabigu ka warramo inay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam sidaa ay samayn jireen sida jaabir bni cabdillaahi abu saciid alkhudri ay u deliishadeen in casligu bannaan yahay casligu inuu bannaan yahay kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil jaabir bni cabdillaahi iyo abu saciidin alkhudri waxay yidhaahdeen kunnaa naczilu waxaanu samayn jiray casli waalqur'aanu yanzilu iyada oo qur'aanku soo degaayo ayaannu casli samayn jiray kama muuqato nebigu sala allahu alayh wasalam inuu taalacday waana arrin khafi u dhaca marka waxaa lagu xambaarayaa marfuuc xukmi ah oo taqriiri ah saasaa lagu xambaaraya waxaa la mida xadiiska asmaa naxarnaa farasan fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama bilmadiina waxaannu qalannay bay tidhi faras wakhtiga rasuulka sala allahu alayh wasalam baannu faras qalannay oo madiine ku qalannay kama muuqato xadiiska in nebigu ogaaday laakiin haddana waxaa la siinayaa taqriir xukmi ah baa la siinaya nebigu xataa haddaanu ogayn arrinkaasi haddaanu bannaanayn ilaahay baa caddayn lahaa oo qur'aan baa ku soo degi lahaa markaa sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa marfuuc xukmi ah oo taqriiri ah wuxuu sheekhu yidhi wayaltaxiqu biqowlii xukman maa warada bisiiqati alkinaayati fii mawdici siyaqi asariixati binnisbati ilayhi waxaa haleelaya odhaahdayda aan idhi xukman aan idhi waxa kinaayo ama sarbeeb ku soo arooray meeshii odhaahyada sariixa ah ee cad la isticmaali jiray marka loo eegaayo nebiga sala allahu alayh wasalam xaggiisa eray nebiga lagu sarbeebaayo ama lagu tilmaamaayo haddii la sheegana waxay la mid tahay in la sheegay nebigii sala allahu alayh wasalam bay la mid tahay ka qowli taabiciyi can asaxaabiyi yarfacu alxadiisa aw yarwiihi aw yanmiihi aw riwaayatan aw yablugu bihi aw rawaahu waa sida hadalka taabicigu uu yidhaahdo isagoo saxaabiga ka soo warinaya xadiiska yarfacu alxadiisa xadiiskuu kor yeelayey oo rafcinayey saxaabiga ayaa rafcinaya xadiiska muu sheegin cidduu u rafcinayo laakiin waxaa la yska garanayaa cidduu u rafcinaya u kor yeelayaa inay tahay rasuulka sala allahu alayh wasalam baa la yska garanaya walow yaan la caddayn boo la tasriixin aw yarwiihi ama markaa la yidhaahdo waa soo warinayey cidduu ka soo warinaya inay rasuulka tahay sala allahu alayh wasalam yaan laba sheeginbe oo la yska garanaya yaan laba sheeginbe waa la yska garanaya aw yanmiihi ama waa nisbaynayo nebiga sala allahu alayh wasalam buu u nisbaynayey taana waa la garanayaa cidda uu u nisbaynaya inay rasuulka tahay sala allahu alayh wasalam aw riwaayatan ama la yidhaahdo xaaluu soo warinayey aw yablugu bihi ama waa gaadhsiinayey aw rawaahu ama waa soo wariyey waqad yaqtasiruuna waa dhacdaa inay ku gaabsadaan cala alqawli odhaahda inay ku gaabsadaan maca xadfi alqaa'ili iyadoo lala qabo cidda hadalka tidhi in la gooyey oo la jaray oo aan la magacaabin waxaynay uga jeedaan nebiga sala allahu alayh wasalam bay uga jeedaan ashyaadan oo sheikhu inoo tilmaamayo waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waxay noqonaysaa inay xukmu rafci leedahay ayay noqonaysaa oo noocii xukmiga
ayay gelaysaa ashyaadan oo dhammi hadday tahay riwaayatan iyo hadday tahay yarwiihi iyo hadday tahay yanmiihi iyo hadday tahay yabluqu bihi dhammaan waxaa lagu xambaarayaa in loo jeedo xagga nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu ama u rafcinayaa ama u nisbaynayaa ama uu ka soo warinayaa iyadaan nebigiiba la sheegin baa la yska garanayaa in loo jeedo nebiga sala allahu alayh wasalam in loo jeedo ahlucilmigu saas yadaa bay yidhaahdaan yarfacu alxadiisa ama rafacahu cibaaradaasoo kale marka la yidhaahdo xadiiskii wuxuu noqonayaa xadiis marfuuca buu noqonayaa oo ka dhigan in la yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa yidhi marka waxay la xukum tahay iyadoo la yidhi nebigaa yidhi tusaale waxaa ah xadiiska saciid ibnu jubayr uu ka soo warinaayo ibnu cabbaas ka xadiisi saciid ibni jubayrin can ibni cabbaasin alshifaa'u fii halaatin sharbatu casalin wa shardatu mixjamin wa kayatu naarin wa anhaa ummatii can ilkayi rafaca alxadiisa markii hore ma odhan nebigaa sidaa yidhi kama hormarin riwaayadan laakiin muxuu ka daba keenay rafaca alxadiisa xadiiskuu rafciyey ama yarfacu alxadiisa xadiiskuu rafcinayey waxay noqonaysaa xadiisku marfuuc inuu yahay xukman inuu noocaa la mid yahay yarwiihi baa la mida haddii lahay waa soo warinayey ama yanmii waa nisbaynayey sida xadiiska sahl ibnu sacdin asaacidi inuu yidhi kaana annaasu yu'maruuna an yadaca arajulu yadahu alyumna cala diraacihi alyusra fi asalaati qaala abuu xaasimin laa aclamu ila annahu yanmii dalik ma ogi mooyaane inuu nisbaynaayo xadiiska wuxuu nisbaynayey bimacnaa nebiga sala allahu alay wasalam waxaa la mida erayga riwaaya ayaa la mida sida xadiiska saciid ibnu musayib uu ka soo warinaayo abi hurayra can izuhriyi can saciid ibni almusayibi can abi hurayrata riwaayatan alfitratu khamsun riwaayatan bes baa la yidhi marka idan wuxuu noqonayaa inuu la mid yahay inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa yidhi waxaa la mida yabluqu bihi haddii la raaciyo sida xadiiska muslim saxiixa ku soo wariyey min طariiqi abi zinaad can ilacraji can abi hurayra yabluqu bihi annaasu tabacun liquraysh wuxuu gaadhsiinayey nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu noqonayaa inuu yahay nebigaa yidhi inay la macno tahay waxaa la mida riwaayada kale ee can abi zinaad can ilacraj can abi hurayra riwaayatan tuqaatiluuna qawman sigaara alacyun waxaa la dagaalami doontaan dad indha yaryar nusaha wuxuu odhanayaa waa ka qowli ibni siriin can abi hurayra ayuu odhanaya qaala marka waa labada qowl ayuu ku keenay riwaayatanna way raacsantaan filaya laakiin sida uu ku sawaabka yahay waxay tahay waa in la yidhaahdo can ilacraj can abi hurayra haddii qaala laba goor iska daba dhacdana iyaduna waxay faa'iidaynaysaa oo qaa'ilkii la xadfay waxay la mid tahay in nebigaa yidhi sala allahu alayh wasalam kullu daalika waxay noqonayaan marfuucyadii xukmiga ahaa siiqa ixtimaalku ku jiro ee laakiin xukmu rafciga la siinaayo waxaa ka mida min asunnati kada khilaaf waa la geliyey laakiin sida saxiixay jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan waxay tahay saxaabigu hadduu yidhahdo min asunnati kada inay xukmu rafci leedahay sidaasaa jamaahiirta culammadu ay qabaan culammada qaar itifaaq baabay ku soo rareen laakiin sheikhu wuxu uhi itifaaqa nadar baa ku sugan waayo shaafici laftiisa aslulmas'ala laba qowl buu ka leeyihi qadiim iyo jadiid buu ka leeyihi saxaabi ha yidhaahdo ama taabici ha yidhaahdo laba qowl buu ka leeyihi daa'ifo yar baa ku tegey inaan xukmu rafci la siinayn walow saxaabiguba ha yidhaahdo min asunnati kada abubakrin asayrafi ka mid yahay abubakr araazi jasaas uu ka mid yahay min alxanafiya ibnu xasmi uu ka mid yahay oo waxay yidhaahdeen ixtimaal baa ku jira laakiin sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen baa sawaabku yahay saas aawadeed saalim ibnu cabdillaahi ibnu cumar markuu soo wariyey xadiiska uu ka warinaayo aabbihii qisadiisa maca alxajaaj markuu ku yidhi cabdullaahi ibnu cumar xajaaj uu ku yidhi in kunta turiidu sunnata fahajir bisalaa haddaad doonayso sunnada salaadda u kallah oo goor hore tag in kunta turiidu sunna
markaa sunnadii erayga sunnu isticmaalay. ibnu shihaab oo ka warinaya saalim wuxuu yidhi rasuulku miyuu sameeyey sala allahu alayh wasalam tahjiirka? deed wuxuu ugu jawaabay wahal yacnuuna bidalika ilaa sunnatah. oo sunno hadday sheegaan ma sunnaha rasuulka aan ahayn bay uga jeedi jireen? ugamay jeedi jirin. sunno hadday sheegaan waxay uga jeedi jireen sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam. wakadalika abu qilaaba taabiciga la yidhahdo xadiisku anas ka wariyey min asunnati ida tazawaja albikra cala asayibi aqaama cindaha sabca. anas baa wuxuu odhanayaa sunnaha waxaa ka mid a hadduu ninku guursado gabadh bikrad ah, gabadh carmale la guursado, bimacnaa miduu qabay hore uu la guursado gabadh bikrad ah, gabadhaa shabaddee uu guursaday 7 habeen buu markaa la joogayaa markaa uu guursaday. 7daasi qismada kuma jirto, wixii ka dambeeyuu qaybinaya. sunnuhu saasaa ka mida. abuu qilaaba oo ka warinaya anas wuxuu yidhi low shi'tu laqultu ina anasa rafacahu ila nabiy sala allahu alay wasalam. haddaan doonay waxaan odhanayaa anas wuxuu u kor yeelo xadiiska u rafciyey nebiga sala allahu alayh wasalam. bimacnaa haddaan sidaa idhahdo ku dambaabi maayo, been ma sheegin. waxaa la mid a hadduu markaa saxaabigu yidhahdo umirna bikada ama nuhiina can kada. jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen in xukmu rafci ay leedahay oo ay ka dhigan tahay nebiga sala allahu alayh wasalam baa amray ama nebigaa reebay. ixtimaal waa la geliyey, laakiin ixtimaalku waa daciif. 2 geesood baa ixtimaalka laga geliyo. gees waxaa laga geliyey wuxuu aqbali karaa cidda amartay inaynay nebiga ahayn ama cidda nahyiday inaynay nebiga ahayna reebtay ee khulafadii ay yihiin ama umaradii ay yihiin. waa mid. gees kalena waxaa laga geliyey ixtimaal oo waxaa laga geliyey waxaan amar ahayn buu amar moodi karaa, waxaan nahyi ahayn buu nahyi moodi karaa. calaa kulli xaal amar hadday itlaaqaan saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay u jeedaan saasaa nala amray, inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam amray ama inuu rasuulku ka reebay. nuhiina hadday yidhaahdaan warka ku saabsan waxaan amar ahayn buu amar moodi karaa ama waxaan nahyi ahayn buu nahyi moodi karaana waxaa la odhanayaa saxaabigii waa cadli waana caarif billisaan. khiyaano ugama dhacayso iyo ammaano darro waxaan amar ahayn inuu amar ku sheego. ee waa cadli oo lagu kalsoon yahayoo wixii amarunba amar ku sheegayaa. garasho la'aanna uga dhici maysee afka waa garanayaayo waa caarif billisaan. markaa sidaas aawoodee waa ixtimaal daciif ah in la yidhahdo waxyaalo kala geli kara. waxaa la mida inay saxaabadu yidhahdaan kunnaa nafcalu fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam kada. wakhtigii rasuulkaannu sidaas samayn jirray oo wakhtiga rasuulka ay ku qaydaan. amaba aynay ku qaydine ay yidhahdaan kunnaa nafcalu. markaa lafteeda waxaa lagu xambaarayaa khilaafka ku sugan waa ka sii badan yahay uune inay xukmu rafci leedahay baa lagu xambaaraya. laakiin xoogaa khilaaf dooraa ku jira markaan wakhtiga nebiga lagu qaydin oo waxa soo geli kara ixtimaal ku saabsan bacda wafaati nabiy sala allahu alayh wasalam inay samayn jireen. saas aawadeed baa culamo doore ay yidhaahdeen markaa xukmu rafci la siin maayo haddaan wakhtigii nebiga lagu qaydin. waxaa la mida saxaabi inuu yidhaahdo cidda sidaas samaysaa nebiga waa caasiday, sida hadalka cammaar man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa aba alqaasimi sala allahu alayh wasalam. kullu dalika waxaa la siinayaa xukmu rafci ayaa la siinaya. wuxuu sheekhu yidhi raximahullah aw ila saxaabiyi kadalik. ama waxaa dhici karta sanadku inuu ku dhammaado saxaabiga sida la soo sheegay xaaluu la mid yahay. marka tasriixan aw xukman waxaa laga dhigi karaa tamyiiz. tasriixan xag tasriix oo la caddaynaayo nebiga ugu dhammaado, aw xukman ama xag xukmi min qowlihi xaaluu qowlkiisa ka mid yahay sala allahu alayh wasalam aw ficlihi aw taqriirihi. marka labada nooc baa u dhacaysa. qowlka iyo ficilka iyo taqriirku xagga tasriixana waa u dhacayaan, xagga xukunkana waa u dhacayaan. marka 6 suuraa ka imanaysa. aw ila saxaabiyi kadalik. ama saxaabiga ayuu ku dhammaanayaa kadalika madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. ou yahay tasriix ama xukum, qowl ama ficil, mid walba u noqonayo. wa huwa man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi wa maata cala alislaami wa huwa saxaabigu. man laqiya waa kii la kulma annabiya sala allahu alayh wasalam nebiga mu'minan bihi xaaluu nebiga rumaynayo nebiga la kulmay calayhi asalaatu wassalaam wa maata cala alislaam wuxuu ku dhintayna islaamnimo
nebigana waa la kulmay, islaamnimona waa ku dhintay. maata waxay ku cadfan tahay silatulmawsuulka laqiya. walow takhallalat riddatun fi lasaxi, ridda ama diinka noqosho haba soo kala dhex gasho fil asaxi qowlka sixada badan haddii lagu socdo, aw ila taabiciyi ama taabiciga uu ku dhammaado sanadku odhaahdiisa ama ficilkiisa, wa huwa taabicigu man laqiya asaxaabiya waa kii la kulmay saxaabiga, kadalika madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. yacni mu'minan binnabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu saxaabiga la kulmay mu'minan binnabiyi sala allahu alayh wasalam, xaaluu nebiga rumaynaayo, wa maata cala alislaami, islaamnimana ku dhintay. falawalu ka hore waa kii sanadku ku dhammaaday nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku dhammaaday ee odhaahdii nebiga ama ficilkii nebiga ama taqriirkii nebiga sheegaaye, almarfuucu marfuuc weeye. waathaanii ka labaadna waa ka saxaabiga ku dhammaadaye almawquufu mawquuf weeye. waathaalisu ka saddexaadna almaqtuucu maqtuuc weeye, waa ka taabiciga ku dhammaadaye almaqtuucu maqtuuc weeyaan. waman duuna ataabiciyi fiihi milu, cidda taabiciga ka sokaysaana waa la mid. wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah, isnaadkii markuu ku dhammaado saxaabigii waxaa la sheegayaa odhaahdiisii, sida in la yidhaahdo qaala bnu cumar kada wa kada, ama waxaa la sheegayaa ficilkii saxaabiga, sida in la yidhaahdo saxaabigu saa iyo saasuu sameeyey, ama waxaa la sheegayaa taqriirkii saxaabigaa la sheegayaa uu taqriiriyo isagu sugay. laakiin bacdu ahlicilmi waxay ka hadlaan taqriirka saxaabiga oo waxay yidhaahdaan odhaahda uu saxaabigu sheego garannay madhabkiisii inay matelayso oo laga garanayo wuxuu qabo. ficilka uu sameeyana dee waa wax isagii ka dhacay oo sidaa uu sameeyeyna inuu qabo waa laga qaadanaya. laakiin shay la sameeyey inuu ka aamusay oo inkiri waayey, taas waxaa dhici karta madhabkiisii inayna matelayn. waayo ixtimaalaad baa geli kara. waxaa dhici karta marka ficilkan la samaynayo isagu daahil inuu ka ahaayo haafil ka ahaa oo ka mooganaa oo aanu la socon, wax kale ku haminaya ama ku mashquulsanaa. waxaa dhici karta inuu islahaa ma inkiri karaysid oo awood uma lihid inaad inkirto. oo saxaabada qaarkood dee umarada qaar waxay sameeyeen inay ka aamuseen baa dhacday. sukuudkay ka aamuseenna macnaheedu maaha taqriir. waxaa dhici karta inuu isleeyahay dadka hortiisa ha ku inkirin, ay gaar ugu tag oo deedna gaar u baraaruji si aan fitna uga iman. yani amiirka si calana dadka hortiisa ha ku inkirine gaar intaad ugu tagto gaar ugu sheeg inuu isleeyahay baa laga yaabaa. namadkaana saxaabadu waa isticmaali jireen, sida xadiiska saxiixa ku suganba sheegayo in lagu yidhi usaamatu bnu zayd maad u nasteexaysid cusmaan ibnu cafaan. dadka qaarkood baa cusmaan ibnu cafaan maamulkiisii waayadii dambe wax ka gansaday oo is yidhi markaa siyaalaha qaarkood waa laga fiican yahay. waxa uu sameeyeyna waxay ahayd arrin ijtihaadi ah. xaakimkuna arrin ijtihaadiya markuu samaynaayo isagu ijtihaadkiisu ku soconayaaye, hadday masaladu mar ijtihaadi tahay oo masale mansuusa aynay ahayn, hebel mas-uuliyadda u dhiib, hebel ha u dhiibin, iyo maya hebel baa ku habboone hebel u dhiib, iyo wax la mida markay tahay arrin ijtihaadiya weeye, arrin mansuusa maaha. ra'yiga dadka inuu qaataa laasimku maaha. dadkiina lama wada raalli gelin karo. wa rida annaasi ghaayatun laa tudrak. usaamatu bnu zayd wuxuu idhi waan u nasteexeeyey buule, waan la hadlay, laakiin waxaa u qabtaan haddaanan hortiinna kala hadlin inaanan waxba u sheegin. xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. laakiin waxaan u nasteexeeyo la hadlay buu yidhi min duuni an aftaxa amran lam akun awala man fataxahu, anigoo arrin aan furin kii ugu horreeye furayey aanan noqonayn. bimacnaa wuxuu u jeedaa raddiga calaniga ee albaabkiisa aanaan furin oo dadka aan ugu horraan furin ayaan hoos ugu naseexeeyey. xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixa. calaa kulli xaal ixtimaalaad badan baa geli kara taqriirka saxaabiga. saas aawadeed sheikhu wuxuu odhanayaa ashyaadaa dhammaanteed kama wada imanaysee mucdamkeedaa ka imanaya. tashbiihana lama shartiyo inuu weji walba
laba shay haddii la isku shabbaho inay iskaga mid noqdaan waxaa ku filan hal weji inay iskaga mid ka noqdaan oo iminka marka la yidhaahdo fulaanun kalasad hebel libaaxuu la mid yahay gees walba miyaa libaaxa lagaga shabbahayaa xagga xataa inaanu caaqil ahayn ma lagaga shabbahaya oo leeyahay sidaanu caqli u lahayn libaaxu ayaanu isaguna caqli u lahayn xagga xayawaannimada dee aadamiga ka liidata xayawaaniya ma lagaga shabbahayaa maya min jamiici alwujuuh maaha weji quraa tashbiihu dhacay wejigaasi waa maxay waa ashajaaca haddii la yidhaahdo fulaanun kalqamar ama kashamsi gees walba ma laga shabbahayaa qorraxdii ma noola nolol la'aantana ma laga shabbahayaa ma laleeyahay sidayna qorraxdu u noolayn ama dayixu u noolayn ayaanu isaguna u noolayn mayd maya waxaa laga shabbahayaa un fil wadaa'a marka tashbiihu min kulli wajhin inuu ka dhacayo oo laga simayo maaha marka odhaahdii saxaabiga ama ficilkii saxaabigu wuxuu noqonayaa mid waxa weeye madhabkiisii laga qaadanayo uu ku tusinayo ayuu noqonaya saxaabi haddaba maxaa la yidhahdaa saxaabi waxaa la yidhahdaa waa cid kasta oo nebiga sala allahu alayh wasalam la kulantay xaaluu nebiga rumaysan yahay nebiga la kulmay marka uu la kulmaayo waa inuu mu'minan binnebiyi yahay oo nebiga rumaynaya haddaanu markaa nebiga rumaynayn sala allahu alayh wasalam oo isagoo gaal ah shakhsigani uu nebiga la kulmo dabadeedna nebigu markuu dhintay dabadeed sala allahu alayh wasalam uu islaamo islaamnimona ku dhinto saxaabi noqon maayo wakada haddaanu islaaminna dee saxaabi noqon maayo abujahl iyo dee abulahab iyo abu taalib iyo saxaaba maaha waayo nebiga may rumaynba laa awalan walaa aakhiran marka koowaad waa inuu nebiga la kulmay sala allahu alayh wasalam kal jinsi bay ka dhigantahoo shaygu haddii lahay waa jinsi yashmalu almucarafa wahayrahu ama yashmalu almaxduuda wahayrahu ka la tacriifinayo la xadaynaayo iyo wax kaleba waa wada cammimaya haddii lahay insaan waa maxay insaan waa xayawaanun waa noole xayawaanun markaad tidhahdo waxaa ku soo xaroonaya shay kastoo nool makhluuq kastoo nool oo arladan ku dhaqan xayawaanun markaad tidhahdo waa soo gelayaan hadday insi yihiin iyo hadday jinni yihiin hadday xoole yihiin iyo hadday bahalo yihiin bahalo sare iyo bahalo hoose iyo hadday ugaadh yihiin iyo hadday shimbire yihiin iyo hadday xasharaad yihiin iyo hadday cayayaan yihiin waxaa ku rumoobaya dhammaantood inay noole yihiin xataa cayayaanki waa noole marka kii la tacriifinaya wax kaleba waa soo gudagelayaan kaa waxaa la yidhaha jinsi waxa ka dambeeya waxaa la keenaa fasallo lagu bixinayo ka la tacriifinayo waxaan ahayd naatiqun markaad tidhaahdo waxa baxay sifadaa ciddii aan ku sugnayn waa noole hadla oo bayaan leh alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan waa yahay marka waa man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalam waa kii nebiga la kulmay culamada qaar waxay ka cabbiraan man ra'a anabiya sala allahu alayh wasalam waa kii nebiga arkay tacbiirka la kulmay in la yidhaahdaa ka fiican waa kii nebiga arkay waayo saxaabada qaarkood oo indhala'aa baa jiray oo nebiga aan arkin saxaabinimadana loo diidi maayo sida ibnu ummi maktuum saxaabi waa ahaa walam yara anabiya sala allahu alayh wasalam marka laqiya in laga cabbiraa ka fiican in ra'aa laga cabbiro waxayse culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa laga yaabaa culammada sidaa tidhi inay u jeedaan hadduu maanic ka madhnaan lahaa maanic min alru'ya waa arki lahaa laakiin calaa kulli xaal dee in la yidhaahdo ha la tawjiihiyo oo si uu kula kulmi karo ha la sameeyo si uu ku rumoobi karo waxaa ka fiican cibaaro sariixa marka hore in la keeno wada cammimaysa waa cid kastoo nebiga la kulanta la kulankaasi wuxuu noqon karaa la fadhiisad wuxuu noqon karaa la socod wuxuu noqon karaa xataa salaam uu salaamay iltiqaa bes wuu badan karaa zamankiisu wakhti badan buu noqon karaa waana yaraan karaa mu'minan bihi sharti waxa ah xaalku la kulmayo waa inuu nebiga rumaysan yahay sala allahu alayh wasalam
waxa baxday haddaanu nebiga rumaysnayn xaaladdaas walow nebi kaleba ha rumaysnaado ee nebi moxamed sala allahu alayh wasalam markuu la kulmaayo haddaanu rumaysnayn saxaabi ku noqon maayo wa maata cala alislaam waa inuu islaamnimona ku dhintay waxa baxay haddaanu islaamnimo ku dhiman fasalkii koowaad wuxuu noqonayaa mu'minan bihi fasalkii labaad wuxuu noqonayaa maata cala alislaam ayuu noqonaya saas aawadeed qaar markaa nebiga la kulmay iyagoo rumaysan oo markii dambe diintii ka noqday oo gaaloobay sida ibnu khatal iyo cubaydullaahi ibnu jaxshin iyo dee saxaaba ma noqonayaan walow takhallalat riddatun fi lasaxi ridda ha soo kala dhex gasho kulankooda ay nebiga la kulmeen iyagoo rumaysan iyo geeridooda ay islaamnimada ku dhinteen gaalnimo soo kala dhex gashay oo u dhaxaysay haba jirto hadday doonto saxaabi buu noqonayaa suxbadii ka suuli mayso qowlka sixada badan haddii lagu socdo waxaa jira bacdu saxaaba oo nebiga sala allahu alayh wasalam la kulmay iyagoo nebiga rumaysan bay nebiga la kulmeen markii dambena islaamnimay ku dhinteen ha yeeshee dhimashadoodii islaamnimada ay ku dhimanayeen iyo kulankay nebiga sala allahu alayh wasalam la kulmeen iyagoo rumaysan waxaa u dhaxaysay riddo soo kala dhex gashay diintii ka laabteen oo ridoobeen ha yeeshee markii dambey islaameen islaamnimadiina waa ku dhinteen saxaaba ma noqonayaan mise ma noqonayaan mise magicii suxbadu waa ka zuulay oo meesha waa ka baxay waxaa jira bacdi ka mida intay nebiga la kulmeen sala allahu alayh wasalam iyagoo nebiga rumaysan ayay diintii ka noqdeen haddana waa soo islaameen mar labaad bay haddana nebiga la kulmeen islaamnimadiina waa ku dhinteen kuwaasoo kale qatcan saxaabadii waa ka mid khilaafyadu soo geli maayo waayo xataa haddii la yidhahdo suxbadii hore waa suushay dee dib bay suxbadii haddana ka timi oo mar labaad buu nebigii haddana la saaxiibay bacda rujuucihi ila alislaam marka wuxuu nebigii haddana la kulmay isagoo rumaysan ayuu la kulmay cabdullaahi ibnu sacd ibnu abi sarxi ayaa ka mid ah cabdullaahi ibnu abi sarxi waa tii loo keenay nebiga sala allahu alayh wasalam caama fatxi makka cusmaan ibnu cafaan oo ay qaraabo ahaayeen waa kii u keenay oo ku yidhi yaa rasuula allaahi cabdullaahi waa kana la baayacta nebigu gacanta uma taagan markii hore wuxuu ahaa raggu nebigu amray in la dilo daahyada kacbada isagoo ka laalaada haddaa aragtaan ibnu khatal iyo ibnu abi sarxi labada mid walba dila ibnu khatal isagoo daahi kacbada ka laalaada ayaa markaa lagu dilay ibnu abi sarxi waxaa soo kaxeeyey cusmaan ibnu cafaan ay qaraabo ahaayeen weliba saxaabi ku nadrayna waa jiraa inuu dili doono amar nebina waa yaallaa in la dilo ninkaas meeshii lagu arkaba intuu soo kaxeeye cusmaan ibnu cafaan buu nebiga u keeno u yidhi yaa rasuula allaahi la baayactan cabdullaahi waa kane nebigu gacanta uma taagin mar labaad buu ku celiyey gacanta uma taagin mar saddexaad buu ku celiyey markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam la baayactay markii saddexaad markaasaa wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waxaan jeclaan lahaa marka aragteen inaan gacanta ka haystay nin inuu soo kaco kurka ka jaro waayo ninkani wuxuu la yimi ridda muqallada intuu diintii ka noqday ayuu gabdho ayuu yidhi markaa ku heesacayda nebiga sala allahu alayh wasalam marka kufri riddo yacni muqallada ah oo ziyaado ah ayuu la yimi ridda mujarrada may ahayd sababtaa aawadeed buu nebigu u yidhi sala allahu alayh wasalam meel walaa ku aragtaan baddila amar baa la haystay marka wuxuu nebigu jeclaa amarkiisa in la istisxaabo ila cusmaan ma odhan waa magangeliyey nebiguna ma odhan waa cafiyey marka midkiin inuu saas samayn lahaan jeclaystay markaasuu yaa rasuula allahi hallaa awmadta ilaya madii iil jabisid anaa samayn lahaaya dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam laa yenbagii linabiyin an yumida wa fii lafdin laa yenbagii linabiyin ama laysa linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu acyun nebi uma sugnaato il wax khiyaamaysa ibnu abi sarxi islaamnimadu waa ku sugnaaday xaalkiisina waa wanaagsanaaday isagoo kale khilaaf kuma jiro suxbadiisa oo asax noqon maaye waa qaci waayo dib buu haddana nebigii kala saaxiibay sala allahu alayh wasalam oo kala kulmay isagoo rumaysan islaamnimadiina waa ku dhintay waxaase jira
bacdi intay ridoobeen oo diintii ka noqdeen markay nebiga la kulmeen sala allahu alayh wasalam iyagoo rumaysan dabadeed intay diintii ka noqdeen soo islaamay bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam markuu nebigu geeriyooday dabadeed diintii ku soo noqday oo soo islaamay kuwaasaa khilaafku ku jiraa saxaabi ma noqonaya mise ma noqonayo suxbadiisii hore miyay burtay mise waa u jirtaa wuxuu tilmaamayaa sheikhu qowlka sixada badan leh waa in suxbadii u jirto wuxuu tilmaamayaa khilaaf inuu ku jiro mas'alada ayuu tilmaamaya waxaana ka mida qolyaha ashcas ibnu qays baa ka mida ashcas ibnu qays nebiga sala allahu alayh wasalam isagoo rumaysan buu la kulmay kadib waa ridoobo waa gaaloobay wakhtigii abubakar ayaa isagoo la soo qafaashay markii xuruubtii riddadu dhacday waa la soo qabtay isagoo la wado ayaa la keenay abubakar baa loo keenay abubakar markuu loo keenay ayuu wuxuu abubakar ku yidhi abubakarow dagaallada ii dayso oo bimacnaa haydilin weliba walaashaana ii guuri se cajiib maaha nin waxa weeye gacanta lagu soo dhigay oo dagaal laga soo qabtay oo loo keenay amiirkii guud oo xaaladdiisu ay dhex taallo in la dilo iyo in la daayo inuu yidhi markaa ibaaqi yeelo haydilin weliba walaashaana ii guuri labadii dalabba waa ka yeelay abubakar waana daayey walaashiina waa u guuriyey ina abi quxaafa ayuu u guuriyey qise qariibay markaana sheegayaan inuu seef qaatay oo xoolihii geela ahaa ee lagu iibinayay sayladda uu la galay oo la yidhi war miyuu gaaloobay haddana markaasuu yidhi ma abubakar baa ii guuriyey walaashii ii guuriyey waxaa wax ku casuumo mahayee xoolahan markaysa markaa bireeyo oo markaysa markaa cuna qiimaysto lacagtoodana soo doonta saxaabiga looma shardiyo zaman badan wakhtiga uu nebiga la kulmay sala allahu alayh wasalam inay yar tahay iyo inay badan tahay farqi ma kala leh qowl daciifa wuxuu leeyahay waxaa la shardinayaa in sannad ama 2 sano nebiga uu la joogay ama duulaan ama 2 duulaan 2 jihaad uu kala qayb galay laakiin qowlkaasi waa daciif sida jamaahiirta culammadu ay qabaan muxaqiqiinta ahlu sunnahuna ay ku tageen aslu suxba inay u sugnaato farqi inaynay kala lahayn wakhti badan in nebiga lala joogay iyo in wakhti yar lala joogay hadday sannad tahay iyo hadday bil tahay iyo hadday maalin tahay iyo hadday saacad tahay yacnii mid walba suxbadu waa ku sugnaanaysa way jirtaa inay kala fadli badan yihiin oo cidda nebiga wakhti badan laasimtay waa ka fadli badan tahay cidda nebiga sala allahu alayh wasalam wakhti yar la kulantay taasi waa fadiilo ziyaada ah laakiin aslu suxba waxay ku sugnaanaysaa aqallu juz'in min azaman wakhtiga ugu yar ayuu ku xasilayaa ku dhacaya sidaasi waa sida imaam axmed ibnu xambal uu sheegay bukhaari sheegay cali ibnu madiini uu sheegay a'immo kaloo badan ay sheegeen adiladana waa sida laga qaadanayo tuubaa liman ra'aani waxaa wanaag u sugnaaday ama geedka janno u sugnaatay liman ra'aanii kii aniga i arka mujaradu ru'ya lagu xidhay ta kale erayga suxba luqa ahaan qadarka yar iyo qadarka badan mid walba waa ku dhacays waa arrin mutlaq ah waa shay mutlaqa weeye marka dhammaan waa ku dhacays saas aawadeed saxaabadu ha sii kala fadli badnaadaanee dhammaantood waxay noqonayaan inay saxaabi yihiin saasay noqonayaan saxaabaduna dhammaan waa cuduul cinda ahli sunnati waljamaca khilaafka kutubul usuul ay soo naqliyaan wakhtiyada qaarkoodna kutubaha qaar aynu ku soo naqlinnay lama cuskanayo waxna laga soo qaadi maayo bacdi usuuliyiinta ka midaabay yidhi haddii nebiga sala allahu alayh wasalam aan la laasimin oo zaman badan aan la laasimin nebiga sala allahu alayh wasalam yacnii cadli ruuxi ma noqonayo oo uguma sugnaanayso taas wakhtara fi lmulaasimiina duuna man ra'aahu maratan imaamun mu'taman saaxib almaraaqi waa ka odhanaya oo cidda nebiga laasimtay inay cuduul yihiin ayuu dooranayaa laakiin ciddii mar la kulantay iyo wax la mida iyadu markaa caddaaladdii uguma sugnaanayso kulaha marka noocaasi waa khalad adilada ku soo aroortayna waa adilla caamma fadiiladuna waa u wada sugnaatay ziyaadaha sii kala lahaadaan oo way sii kala fadli badan yihiin oo alcasharatu almubasharuuna biljanna waa ka fadli badan yihiin saxaabada kale alkhulafaa'u araashiduuna waa ka fadli badan yihiin baaqi alcashara abubakar iyo cumar waa ka fadli badan yihiin labada khaliifee kale
ahlu badrin waa ka fadli badan yihiin saxaabada kale aan badriyiinta ahayn ahlu baycati ridwaan waa ka fadli badan yihiin saxaabada kale laa yadkhulu nnaara axadun baayica taxta ashajara laakiin asalka suxbadu dhammaantood waa u wada sugan tahay zaman yar nebiga ha la kulmaan ama zaman badan ha la kulmaan xajatulwadaac keliya ha kula kulmaan nebiga sala allahu alay wasalam xajka ama wakhti ka badan ha la kulmaan shakhsigu inuu saxaabi yahay maxay ku sugnaanaysa maxaa lagu garanayaa shakhsigu inuu saxaabi yahay xukunka caamkaa garanaya saxaabadu ay leeyihiin laakiin inuu saxaabi yahay maxaa lagu garanaya kow waxaa lagu garanayaa tawaatur inay tawaaturto inuu saxaabi yahay waanu kuu qorayaa sharaxa bitawaatur waa ku sugnaadaa bilistifaadati waa ku sugnaadaa inuu waxa weeye khabar badan oo aad loo soo naqliyey inuu yahay laakiin derajatu tawaatur aan gaadhin shuhro waa ku sugnaadaa uu ku caanbaxo saxaabinimada waa ku sugnaadaa saxaabada qaarkood inay ka warramaan oo yidhaahdaan waa saxaabi ama yidhaahdaan marka anigii hebel baa nebiga sala allahu alay wasalam la kulannay marka hadduu saxaabi kale sheego waa ku sugnaanaysa taabici siqa ahi hadduu sheego inuu saxaabi yahay waa ku sugnaanaysa waxay kaloo ku sugnaanaysaa isaga laftiisu inuu ka warramo inuu saxaabi yahay ama uu sheego inuu nebiga la kulmay ama nebiga arkay aynay suuragal tahay inuu la kulmo oo taxta alimkaan ay tahay wuxuu halkaa ka ixtiraasayaa bimacnaa haddaynay suuroobi karin inuu nebiga la kulmo sheegashada uu isagu sheegto inuu la kulmay waxba laga soo qaadi maayo oo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ugu dhimasho dembeeyey abutufayl nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam awaakhira xayaatii 100 sano wakhtigaa hadda la joogo waa marka uu nebigu hadalkaa odhanayo 100 sano markay ka soo wareegto naf dhalatay oo ka mida maanta arlada korkeeda cidda ku sugan axad kama baaqi noqonayo 100 sano markay ka soo wareegaan marka muraadka looga jeedaa waxay tahay wakhtigaa marka laga bilaabo laga tiriyo 100 sano haddii la gaadho waxa arlada korkeeda ku sugan maanta cidi kama baaqi noqonayso ee dhammaantood way wada dhimanayaan nebiguna wuxuu dhintay sala allahu alayh wasalam sannaddii 11 hijriga marka xilligiisii oo 111 marka la joogo bishii rabiicul awwal awalkeedii dadkii markaa joogay cid ka baaqi noqotay ma jirto ee way wada dhinteen bacda daalika hadduu ruux sheegto uu yidhaahdo nebigaan arkay ama nebigaan la kulmay suxba lagama soo qaadayo oo suxba kuma sugnaanayso waayo taxta alimkaan bayna noqonayn waxaa la soo wariyaa waa dambe nin la odhan jiray ratan alhindi inuu qarnigii 6aad sheegtay inuu saxaabi yahay warka noocaasna war baatila waa ka dahabi odhanaya waa sheekh dajaal ah kitaabna wuu ka qoran qaar ka sii dambeeyaa sheegtay bal ka warrama haddii qaar soomaaliya ay yidhaahdeen oo berye aan fogeyn noolaa ama qarni iyo badh laga joogo ama wax la mida ay yidhahdeen beder baanu ka qayb gallay kulaha oo nabarka halkan igaga yaallaa waa seef igu dhacday maalintii beder ay ka mid tahay abaadiisha la sheegtay wuxuu yidhi waman laysa lahu minhum samaacun minhu faxadiisuhu mursalun min xaysu alriwaaya wa hum maca dalika macduuduuna fi asaxaabati lima naaluuhu min sharafi alru'ya ciddii aan nebiga sala allahu alayh wasalam waxba ka maqal oo saxaabada ka mida waxaa loo jeedaa ciddii aan mumayiska markaa ahay fa xadiisuhu mursalun min xaysu riwaaya xadiiskiisu waa mursal xagga riwaayada haddii laga eego iyo werinta wa hum maca dalika macduuduuna fi asaxaaba haddana maca dalik waxaa lagu tirinayaa saxaabada inay ka mid yihiin lima naaluuhu min sharafi alru'ya waxay gaadheen daraaddeed oo sharafta aragtida nebiga sala allahu alayh wasalam ay arkeen ah halkaa ardayga shiikhoo ibnu qudlu buqa xaashiyadiisa matbuucada waxaa ku taallaa inuu noqonaayo xadiiskiisu mid la xujaysanayo inuu noqonayo bilitifaaq wa hada maqbuulun bila khilaaf waalfarqu baynahu wa bayna altaabiciyi xaysu ikhtulifa fiihi maca ishtiraakihima fi ixtimaali alriwaayati can altaabiciina ana ixtimaala riwaayati asaxaabiyi can altaabiciyi baciidun bikhilaafi ixtimaali riwaayati altaabiciyi can altaabiciyi fainaha hayru baciidin isaga iyo taabicigii waa kala duwan yihiin markaa saas aawadeed mursalba ha ahaatee wuxuu noqonayaa in isaga la xujaysto
qaala wayulgazu bihi fayuqaalu xadiisun mursalun yuxtaju bihi bilitifaaq calaa kulli xaal kii mumayiska ahaa aad uma tasriixin hadduu uga jeedo nadar baa ku sugan waayo culamo badan ayaa sheegay inaan riwaayadiisu maqbuulo noqonayn ay tii taabiciinta la mid noqonayso suyuudi laftiisuna wuxuu ku ishaaray alfiyadiis waaladii ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii kii arkay nebiga sala allahu alayh wasalam laa mumayizan isagaan mumayiz ahayn nebiga arkay waa sabi yara oo dhashay oo loo taxniikinayo kale laa taxtadii mursalu saxaabiga ma soo gudagelayee xukumkii mursalu taabiciintuu yeelanayaa shuraaxda alfiyada suyuudi sharaxdayna saasay ku sharxeen waayo waxay yidhaahdeen riwaayadiisu riwaayadii saxaabiga way ka duwantay saxaabadu haalibka riwaayadooda ama agsarka riwaayadoodu waa can isaxaaba la can ittaabiciin laakiin ka riwaayadiisa haalibkeedu waa can ittaabiciin marka way kala duwanaadeen turmusiga hadday tahay axmed maxamed shaakir hadday tahay siday mareen waa saas culamo kaloo badanna waa sheegeen mas'alada hadday tahay shuraaxda nushaatunadarka bacdi ka mida ayaa sheegay inay caynkaa tahay laakiin sidan hadda uu tilmaamayo ibnu qudlubuga qaar baa kollay ku raacay laqdudurarkii ay ka mid yihiin laakiin shuraaxda sharaxday nushaatunadarka bacdigood waa soo naqliyeen kutubta usuulka qaarkoodna saas yadaa waa tilmaameen saas aawadeed waxay yidhaahdaan waxaa lagu luqsiyaa ee saxaabi xadiiskiisu mursal yahay oo cidda maraasiisha saxaabada aqbalaysee qaadanaysaa aynay xadiiskiisa haddana xujaysanaynin bal sheeg waxaa loo jeedaa ilmaha yar aan mumayiska ahayn ee nebiga sala allahu alayh wasalam loo keenay nebigii waa arkay laakiin ru'yo tamyiis ku dhacaysay ma ahayn waxna ma weyleynin sharxulkawkab muniirna saas yadaa buu tilmaamaya culammada mustalaxulxadiiskana jamac ka mida ayaa tilmaamay wuxuu sheekhu sheegay taabicigii isna waxaa lagu tacriifinayaa inuu saxaabiga la kulmay isagoo nebiga sala allahu alayh wasalam rumaysan marka qaydka iimaanka mu'minan bihi lama odhanayo mu'minan binnabiyi sala allahu alayh wasalam baa la odhanaya haddana iimaan ku dhintay kaana waxaa la odhanayaa taabici baa la odhanaya khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum haddaba magacyada la kala odhanayo halkaa wuxuu soo gelinayaa mukhadramiin niman la yidhahdaa jira mukhadramku waa maxay waa shakhsi wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam nebiga rumaysnaa oo islaamay ha yeeshee nebiga aan la kulmin saxaabadii ma lagu tirinaya mise laguma tirinayo saxiixu waxay tahay inaan lagu tirinayn bacdibaa waxay yidhaahdeen waa lagu tirinayaa qaadiciyaad wuxuu sheegtay iyo qaar kaleba ibnu cabdilbar inuu mukhadramiinta ka qabo inay saxaabe yihiin laakiin wuxuu tilmaamayaa sheikhu nadar baa warkaa ku sugane ibnu cabdilbar ma qabo waa jirtaa kitaabkii uu saxaabada u gaar yeelay ee alistiicaab inuu ku soo arooriyey mukhadramiinta laakiin wuxuu ugu soo arooriyey ma aha inuu saxaabinimo ka qabo ee muqadimadu ku caddeeyey ujeeddaduu ugu soo arooriyey oo wuxuu yidhi waxaan uga jeedaa kitaabkaygu inuu wada koobo liahli alqarni alawal muraadkaan uga jeedaa waa saas marka iddicaaga ay sheeganayaan bacdi qaadiciyaad ka mid yahay saxaabe inay yihiin buu ka qabaa mukhadramiinta waa war aan sax ahayn marka saxiixu waxay tahay inay kibaaru taabiciinta ka mid noqonayaan ee saxaabo aan lagu xisaabin eray buu haddaba sheegay ibnu xajar ha yeeshee haddii ay sugnaan lahayd ma sugnee fardan wa taqdiiran in nebigu sala allahu alayh wasalam leylata alisraa waalmicraaj arlada waxa ku suganoo dhan dad in loo kashfiyo dhammaantood u wada arkay shakhsan hadday dhici lahayd waxay noqon lahayd ciddii rumaysanee arlada korkeeda ku sugan ru'yadii inay jaanibka rasuulka ka dhacday xaggooda yaynay kaba dhicinbee ayay noqon lahayd taasna waa suurtoobi kari lahayd in la yidhaahdo mar haddii ru'yadu xagga nebiga ka dhacday xukunkii saxaabada hala siiyo laakiin dee waxay ku binaysantahan marka horeba shay saabita ahay wamaa buniya calaa hayri saabitin fa huwa hayru saabit sheikhuna wuxuu u keenay fardi ahaan in baanu isticmaalay inna shay aan markaa jirin dhicinna dhacayna wakhtiyada qaarkood waaba la geliyaa marka magacyada lagu kala magacaabaya haddaba akhbaartii ay sheegeen muxuu noqonaya
khabarka nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo warinayo wuxuu noqonayaa marfuuc, ka saxaabiga ku dhammaanaya laga soo warinayaana wuxuu noqonayaa mawquuf, ka taabiciga ku dhammaanaya ee taabiciga laga soo warinayaana wuxuu noqonayaa maqtuuc buu noqonaya. cidda taabiciga ka sokaysee atbaacu taabiciinta ka mida kii laga soo wariyaa isaguna wuxuu noqonayaa maqtuuc buu noqonaya, oo khabarkii taabiciga iyo khabarkii taabicu taabiciga maqtuuc baa la odhanaya. mawquuf waa lagu itlaaqi karaa, laakiin waa in la qaydaa. haddii la itlaaqo waxay ku dhacaysaa mawquufku saxaabiga, laakiin haddii la yidhahdo mawquufun calaa fulaan, taabicigii ama taabicu taabicigii waa lagu itlaaqi karaa khabarkiis. waa mawquufun calaa fulaan, mawquufun cala azuhri, mawquufun calaa cataa. waxaanaad itlaaqi kartaa inaad tidhahdo waa maqtuuc, wahaakada. maqtuuc iyo munqaticna waa kala duwan yihiin sida istilaaxu ku istiqraaray. maqtuuc iyo munqatic waa kala duwan yihiin sida istilaaxu ku istiqraaree ku sugnaaday. waa jirtaa waagii hore inay culammada qaarkood ku itlaaqeen maqtuuca munqaticana maqtuuc ku itlaaqeen, laakiin taasi waxay ahayd qabla istiqraari alistilaax. laakiin markii dambe istilaaxu wuxuu ku sugnaaday in maqtuuc la yidhaahdo khabarka taabiciga laga soo wariyey, munqaticna kaan xidhiidhsanaynee kala go'an. wa yuqaalu lilakhiirayni waxaa la yidhaahdaa labada noocee dambe, wa min duuni taabiciyi fiihi miluhu, wuxuu la mid yahay kan taabiciguu la mid yaho maqtuuc baa la odhanaya. waxaana la odhan karaa oo kale mawquufun calaa fulaan. wa yuqaalu lilakhiirayni labada dambe waxaa laga odhanayaa waa mawquufkiiyo maqtuuce al atharu athar baa la yidhahdaa, athar ayaa la yidhahdaa. ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin asarka waxaa lagu gaar yeelayaa warka taabici sheego ama saxaabi sheego. marka xadiis iyo asar way kala duwan yihiin. xadiiskuna waa kii nebiga sala allahu alayh wasalam, asarkuna waa kii saxaabiga ama taabiciga. kaasi waa qowl kalea wuxuu leeyahay maya, asarku waa caam, wax kastoo la soo naqliyaa laga tilmaamayaa, sawaa'un nuqila can ilnabiy sala allahu alayh wasalam aw can alsaxaabiy aw can altaabiciy, wada asar baa la odhanaya. xadiiskii imaam axmedna waa dhici karta in saa lagu xambaaro. ayu nnaasi khayrun qaala ana waman macii, qaala uma man, qaala uma aladiina cala alathar. rawahu alimaam axmed fii musnadihi can inabiy sala allahu alayh wasalam. ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeenoo waxay dhahen waa xasan. laakiin waxaa mashhuura istilaaxan in axaadiistu aasaarta aan la gudagelin, laakiin bacdu ahlicilmi oo namadkaa ku socdaa jira dhammaan asar ku wada magacaabay. culamaa'ulxadiisna marka leeyahy waa ahlulasar, dee xadiiskii waa ku jira waana ugu horreeya. iminka kitaabkeenna maxaa lagu magacaabaa nukhbat alfikar fii mustalaxi ahli alathar. ma waxaa loo jeeda ahli alasar aasaartii saxaabada iyo taabiciinta kuwii u ehelka ahaa, mise waxaa loo jeeda macno caam ah sida uu halkan ku itlaaqay sheikhu iyo sida uu cunwaanulkitaab ku maray? dee waxaad mooddaa inay kala duwan yihin sooma. waayahay, asarna asal ahaan waxa la yidhaha raadka ayaa la yidhaha, laakiin waxaa laga tilmaamayaa riwaayaadkaa la soo warinayo ayaa waxay ka dhigan yihiin sidii markaa raad la raacayo kale. tahdiibul aasaar iyo kutubaha noocaasoo kalii waxay ku dhisan yihiin macnaha caamkaa in asar loogu socdo. waalmusnadu marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiruhu litisaal. waalmusnadu musnadku marfuucu saxaabiyin, saxaabi marfuuciis weeye, bisanadin marfuucaasoo bisanadin sanad ku sugan, kaa'inun bisanadin sanadkaasoo daahiruhu litisaalu, sida ka muuqata ay tahay inuu xidhiidhsan yahay. wuxuu sheekhu inoo tacriifinayaa musnad maxaa la yidhahdaa. musnad waa marfuucu saxaabiyin, saxaabi khabarka uu rafciyey baa la yidhaahdaa oo nebiga sala allahu alayh wasalam u kor yeelay. hadalkaasi haddaanu hadal nebi aanu ahayn, ama ficil nebi ama taqriir nebi ama wax la xukumo, musnad la odhan maayo. cidda rafcinaysana waa inay saxaabi tahay. ee haddii taabici uu rafcinayo oo uu odhanayo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kada, mursal baa la yidhahdaa, musnad lama yidhahdo. marfuuca saxaabigu waa inuu sanad ku sugan yahay,
sanadkaana waa inuu daahirkiisu itisaal u yahay biduuni sanad, iyadoo sanadkii la xadfay. haddii saxaabigii de uu yidhaahdo sidaas oo sanadkii aan la sheegin, wuxuu noqonayaa mucallaq ee musnad noqon maayo. sanadkaasna waa in daahirkiisu itisaal yahay, muttasilun xaqiiqatan ma shardinin. muuqaalka ka muuqdaa waa inuu yahay inuu muttasil yahay. inqitaac khafiyi hadduu ku jiro qarsoon aan daahir ahayn, musnadnimadii waxba yeeli mayso. oo inqitaac wuxuu u qaybsamaa inqitaac khafi ah iyo mid daahir ah. marka ka daahirkii musnadnimadii waxbuu yeelayaa oo musnadnimo waa ka baajinaya calaa hada ara'yi. laakiin ka khafigii ka baajin maayo. oo hadhow haddii la yidhaahdo cancanatu mudallis baa ku sugan, ama la yidhaahdo irsaal khafiyaa ku sugan, musnadnimadii waxba yeeli mayso. waxaa la odhanayaa waa musnad, waayo daahiruhu litisaal baa la shardiyey, xaqiiqatan inuu muttasil yahay lama shardinin. waxaa jira culammada qaarkood haddaba istilaax kalay maraan oo waxay yidhaahdaan musnadku waa mawsuulka, waa qowl. bacdi kale waxay yidhahdaan maye musnadku waa marfuuca nebiga loo rafciyo, muttasil ha ahaado ama daahirulitisaal ha ahaado ama munqaticun daahiran ha ahaado. istilaaxyada laftoodu waa jiraan, laakiin ka shiikhu ictimaaday agsarka culammaduna u badan yihiin waa ka weyn. haddii la yidhaahdo marfuuc kastoo nebiga loo rafciyaa munqaticun daahiran ha noqdo ama muttasilun daahiran ha noqdee waa musnad. waxaa soo gelaya musnadkii mucallaqii, waxaa soo gelaya munqaticii, wahaakada. wuxuu yidhi wa qawlii marfuuc waa kaljinsi. saxaabiyin markaan waa kal fasli buu hi, wuxuu saarayaa hadduu taabici rafciyo mursal baa la yidhahdaa, ama cid ka sokaysa ay rafciso mucallaq ama mucdal baa la yidhahdaa. daahirulitisaal wuxuu saarayaa wuxuu daahirulinqitaac yahay, wuxuuna soo gelinayaa wixii ixtimaal ku sugan yahay iyo wixii xaqiiqatulitisaal ay ku sugan tahayna inuu soo gelayaa waa min baabi awlaa. waxaa laga fahmayaa taqyiidka duhuur aan ku qayday inqitaaca khafigaa sida cancanatulmudallis iyo mucaasirkii aan kulankiisu sugnaanin, waad irsaal khafi kii ahaaye, inaanu xadiiska ka saarayn musnadnimada. waxaanu sidaa uga saarayn iswaafaqa a'immadu dhammaan isku wada waafaqsan yihiin masaaniidda inay ku soo saaraan musnadyada kutubta ah axaadiis inqitaaca khafiga ku sugan yahay. wa hada tacriifu muwaafiqun liqowli alxaakimi almusnadu maa rawaahu almuxadisu can shaykhin yadharu samaacuhu minhu, wakada shaykhuhu can shaykhihi muttasilan ilaa saxaabiyin ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. tacriifkaasi wuxuu waafaqsan yahay ka xaakim buuri. uu yidhi musnadku waa ka muxadis soo wariyo shiikh ka soo wariyo, yadharu samaacuhu minhu, shiikhaasoo uu muuqanayo maqalka uu wax ka maqlay. samaaca waxa fiicnayd baa layidhi inuu ku beddelo riwaayadiisa wax ka warinayo, waayo sida wax lagu wariyaa samaacoo keliya maaha, samaacu waa ugu sii fiican yahay. waxay noqon kartaa samaac, waxay noqon kartaa cardi, waxay noqon kartaa waxa weeye munaaware iyo wijaade iyo siyaalo la mida ayay markaa noqon karta. saasoo kale sheikhiisa uga wariyey xaaluu xidhiidhsan yahay ilaa saxaabiyin ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. yadharu markuu yidhi duhuur buu ka cabbiraa, waxbaa ka soo noqon kara. wa ama alkhatiibu faqaala almusnadu almuttasilu. khatiib isagu wuxuu yidhi musnadku waa muttasilka, rafci ma shardinin. saas aawadeed mawquufku agtiisa wuxuu soo gelayaa musnad. ibnu cabdilbar baa laakiin shay baciida la yimiyo wuxuu yidhi musnadku waa marfuuca, waa ka nebigun loo rafciyo. walam yatacarad lilisnaadi fainahu yasduqu cala almursali waalmucdali waalmunqatici ida kaana almatnu marfuucan walaa qaa'ila bihi. sheikhu isaguba yidhi ee wuxuu u jeedaa cid kale uga horrayso sidaa tidhi inaanu ogayn buu tilmaamaya. wuxuu haddaba sheikhu yidhi fain qalla cadaduhu faima an yantahiya ila alnabiy sala allahu alayh wasalam aw ila imaamin dii sifatin caliyatin ka shucbah. fain qalla cadaduhu, ragga sanadka cadadkoodu haddii ay yaraadaan, fa ima an yantahiya ama waa inuu ku dhammaado ila nabiyi sala allahu alayh wasalam nebiga, aw ilaa imaamin ama imaam ku dhammaado, imaamkaasoo dii sifatin sifa u saaxiiba, sifadaasoo caliyatin korraysa, ka shucbata sida shucbat ibnulxajaaj oo kale weeye.
falأwalu ka hore alculuwu almutlaqu waa culuwiga sii daysana dhammayska tiran tira yar in nebiga lagu gaadhayaa culuwi mutlaqa la yidhahdaa aw ilaa imaamin ama imaam in lagu gaadhayo tira yar imaamkaasoo dii sifatin sifa u saaxiiba sifadaasoo caliyatin korraysa ka shucbata sida shucbo oo kale weeye wathaani ka labaad annisbiyu waa nisbigii weeye waa kaa imaamka lagu gaadhayo sifada korraysa u saaxiibka tirada yar lagu gaadhayo wa fiihi almuwaafaqatu muwaafaqa ku sugan wa hiya alwusuulu waa in la gaadho ilaa shaykhi axadi almusannifiin mashaayikhda mu'allifiintaee kutubta qoray mid ka mida shiikhiisa in la gaadho min ghayri dariiqihi dariiqiisa dariiqaan ahaynna lagu gaadhaayo waxaa la yidhahdaa muwaafaqo wa fiihi albadelu culuwiga waxa ku sugan bedel baa ku sugan waa culuwiga nisbiga ah wa huwa alwusuulu waa gaadhista la gaadho ilaa shaykhi shaykhihi shiikhiisaa la gaadhayaa kadaalika sidaa la soo sheego kale xaal lagu sugan yaha la gaadhayo oo tiradu marka ay noqonayso mid waxa weeye yar wa fiihi almusaawaatu waxaa culuwiga nisbiga ah ku sugan musaawaat nooca la yidhaahdo almusaawaah taa'ulmarbuutada carabta badankoodu waxay isugu taagaan bilhaa laakiin bacdu alcarab waxay isugu taagaan waa luqa qaliilahe bitaa wa fiihi almusaawaah wa hiya istiwaa'u cadadi alisnaadi waa inay simanto tirada sanadku min alraawiyi raawiga laga bilaabo ilaa aakhirihi aakhirkiisa laga gaadhaayo waxay la simantay maca isnaadi axad almusannifiin mashaayikhda musannifiinta ee kutubta qortay kutub alxadiis mid ka mida sanadkiisuu la simay musaawaa baa la odhanaya wa fiihi almusaafaxatu waxaa kaloo culuwiga nisbigaa ku sugan musaafaxa mid la yidhaha gacanqaad wa hiya alistiwaa'u waa sinaanshaha wa hiya alistiwaa'u lama odhanayo haddaad markaa wahiya alistiwaa'u tidhaahdo hamsadii qaci baad ka dhigtay waana halad hamsadu waa wasli mar hadday hamsatulwasli tahay inaad qatciso ma aha waayo qaacidada hamsatulwasligu waa tasqutu fi darji wa tasbutu cinda alibtidaa marka laga bilaabayo ay sugnaataa marka la xidhiidhinayo hadalka dhexdiisa way dhacdaa laam hoos dhigan baa markaa la akhrinayaa oo listiwaa'u ah haddaad ka bilaabayso waxaa kuu bannaan listiwaa'u keliya iyo alistiwaa'u waa ictidaad bilcaarid iyo cadam alictidaad bilcaarid wa hiya alistiwaa'u maca tilmiidi daalika almusannif waa sinaanshaha lala sinaanayo musannifka kitaabka qoray ee kaas ah ardaygiisaa lala sinaanaya marka waa culuwi nisbi ah musaafaxana la yidhahdaa kaana wa yuqaabilu alculuwa biaqsaamihi waxaa qaabilayoo ka hor imanaya bimacnaa ka soo hor jeeda oo liddi ku ah biaqsaamihi qaybihiisa kala duwan xaaluu culuwigu ku sugan yahay annusuulu nusuul oo culuwigii mutlaqa ahaa nusuul mutlaqa ayaa ka hor jeedo muqaabilu ah culuwigii nisbiga ahaa hadday muwaafaqada tahay hadday beddelka tahay hadday musaawaadka tahay hadday musaafaxada tahay dhammaantood mid walba mid baa muqaabil u ah sidaas wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya raximahullah waxa la yidhaahdo culuwi iyo nusuul oo xadiiskii waxaa ka mida qaybihiisii alcaali waannaasil qaybaha xadiiska ama noocyada xadiiska ee lagaga hadlo mustalaxulxadiis waa nooc ka mida ahlucilmigu aad iyo aad bay waxay u ammaani jireen culuwiga waana raadin jireen hadallo badanoo culuwiga ay ku sheegayaan kuna ammaanayaan kuna boorinayaan ayay yidhaahdeen ilaa a'immada qaarkood ay yidhaahdeen alculuwu qurbun ila allah waa dhowaansho ilaahay loo dhowaanayo waxay kaloo ka cabbireen waa qurbatun ila allah qaar kale waxay ka cabbireen inay yidhaahdeen alculuwu qurbun ila alnabiy sala allahu alayh wasalam waalqurbu ila alnabiyi qurbun ila allah culuwigu waa dhowaansho nebiga loo dhowaanayo haddii sanad dheer nebiga lagu gaadhaayo iyo haddii sanad gaaban lagu gaadhaayo keebaa dee u dhow ka sanadka gaaban soo maa marka waa qurbun ila alnabiyi sala allahu alay wasalam waalqurbu ila alnabiyi sala allahu alayh wasalam qurbun ila allah dhowaanshaha nebiga loo dhowaadaana waa dhowaansho ilaahay loo dhowaaday a'immada qaarkood iyagoo sakaraadaya sida yaxya ibnu maciin ayaa waxaa lagu yidhi maada tashtahi maxaad jeclaysan lahayd da waa sakaraadka baytun khaalii wa sanadun caali labaan isla jeclaa
guri cidla ah aan saqar lahayn iyo buuq qabqab iyo waxba lahayn marka wax la qaybaayo meel khali ah oo aan markaa sanqadh iyo qayle iyo wax mashquuliye iyo qurux badan iyo dhaldhalaal iyo waxa aan lahayn oo wax la daawadaba aan lahayn baa ugu fiican baa leeyahay haddii wax dhaldhalaalaya ama wax qurux badan u leeyahay ishu markay ku dhacdo waxaa laga yaabaa niyaddii baa qaybi xaggaa qabanaysa laakiin bayt kharaaba oo dee caw yar iska taalla hadduu noqdo allo wax la daawado male niyaddii oo dhammi marka waxay ku kulmaysaa dee waxa uu wado sooma saasii leeyihi marka culammadu aad bay u ammaaneen culuwiga waxay yidhahdeen culuwiga haddii aan la fadilin rixladuba waa buri lahayd waxa loo rixlaysto waxa umuuraha ugu muhiimsan waxaa ka mida culuwiga culuwulisnaad marka culuwiga calaa kulli xaal sanadka haddii ay yar yihiin ragga sanadka isdaba yaalla ee isdaba jooga ee wax kala warinaya midba mid wax ka warinaayo ilaa nebiga laga gaadhayo sala allahu alayh wasalam wuxuu noqonayaa culuwi mutlaqu noqonaya nisbe wax kale yadaan loo eegayn haddii sanadku gaaban yahay culuwi mutlaqu noqonaya imanka muwataa imaam maalik asaaniiddiisa qaarkood waxay noqonaysaa uu nebiga ku gaadhayaa sala allahu alayh wasalam 2 qaarna 3 waa asaaniid caaliya imaamu albukhaari saxiixiisa sanadka ugu gaabanee ku sugani waa hulaasi waa 3 nin buu nebiga ku gaadhayaa sala allahu alayh wasalam 22 xadiis ayaanu sidaa ku keenay hulaasiyaat albukhaari baa la yidhahdaa waa 22 xadiis sanadka ugu dheer ee uu nebiga ku gaadhayaana waa 9 say iskaga dhacaan 3 iyo 9 aad bay u kala tegayiin imaam muslim saxiixiisa sanadka ugu gaaban ee uu nebiga ku gaadhayaa waa 4 rubaaciyaat sanadka ugu dheerna waa 9 wahaakada marka taas waxaa la yidhaahdaa culuwi mutlaq culuwi nisbi ayaa jira culuwiga nisbigu waa maxay nisbe imaam a'immadii a'immatulcilmi ama a'immatuddiin ama musannifiintii kutubaha qoray eegis loo eegaayo marka culuwiga xaggiisa u dhacayo masalan zaman dambe ayaa waxaa la doonayaa bal in marka asaaniid markaa la taxo marka dariiqa bukhaari marka la maro oo sanadkaasi la soo taxo dariiqa bukhaari la maro cadad badan bay noqonaysa dariiq kale marka la marana cadadku intaa waa ka yaraanaya marka waxaa ka imanaya suwar kala duwan 4 qaybood oo culuwiga ka mida nisbiga ah ayuu inoo sheegay mid waxaa leeyahay muwaafaqadu waa maxay axadulmusannifiin oo kutubaha qoray sida bukhaari oo kale ayaa waxaa la gaadhayaa shiikhiisa cid ka dambaysay baa markaa sanadka wax ku warinaysa dariiqa bukhaari markay maraan tirada sanadku waa badanaya ay ku gaadhayaan shiikha bukhaari dariiq kale markay maraanna tirada sanadku waa ka yaraanaysaa intaas masalan oo kale xaafid ibnu xajar wuxuu ku leeyahay haddaan soo warinno xadiis oo aan dariiqa bukhaari ka warinayno oo shaykhaalbukhaariya aanu doonayno inaannu gaadhno ibnu xajar baa sidaa leh qutaybata ibnu saciid baannu rabnaa inaannu gaadhno 8 nin baannu ku gaadhaynaa qutayba markaannu dariiqa bukhaari marno haddaannu dariiqa bukhaari ka leexanno dariiqa abilcabbaas assarraaj aan mara buuli qutayba waxaan ku gaadhayaa 7 nin oo shaykhulbukhaari ah qutayba oo shaykhulbukhaari ah 7 nin baan ku gaadhayaa waxa ii xasiishay buu odhanayaa muwaafaqadii maca albukhaari fii shaykhihi bicaynihi maca culuwi lisnaadi cala alisnaadi ilayh wa fiirsan muwaafaqa ayaa ii xasishay aan bukhaari shiikhiisa ku waafaqayo culuwulisnaad yadoo lala qabo sanadkaygu ka caalisan yahay markaan sanadka bukhaari maro hadda bukhaari daataantiisu ka caalisan yahay maaha oo nebiga intuu ku gaadhayo ayaa bukhaari ka yar maaha tirada uu nebiga ku gaadhayo bukhaari tiro ka yar kumama gaadhi karo waayo xaafid ibnu xajar wuxuu noolyahay qarnigii 9aad qarnigii 8aad aakhirkiisii ayuu dhashay 852 waa dhintay marka nisbada nebiga uu ku gaadhayo ayaa ka yaraanaysa nisbada bukhaari ku gaadhayo ma aha taasi mana dhici kartaba laakiin muxuu u jeedaa haddaan sanad taxo oo aan dariiqa bukhaari maro
iyo wuxuu isbarbar dhigayaa hadduu sanad kale taxoo sanad kale ku weriyo oo dariiqa bukhaari aanu marin labada mid walba wuxuu ku soo dhacayaa sanadka bukhaari yacni min dariiqi shaykhihi buu kaga soo dhacaya ha kaga soo dhacee labadii baa kala yaraanaya oo waxaa tiro yaraanaysaa taanu bukhaari marin waxaa loo leeyahay waa culuwi nisbi ahoo waa nooc muwaafaqa ahoo bukhaari ayaan sheikhiisa ku waafaqay maca culuwi alisnaadi cala alisnaadi ilayhi ay ila albukhaariyi noocaa waxaa leeyahay muwaafaqo culuwiga nisbigayna ka mid tahay waayo nisbada imaamka musanifka ah ee bukhaari ayaa loo eegayaa a'immada kale looga qiyaaso nooc labaad waxaa la yidhahdaa beddel beddelku waa maxay kan wuxuu ku waafaqayey bukhaari shiikhiisa ama imaamulmusannif ayuu shiikhiisa ku waafaqayey kan shiikhiisa kuma waafaqaya saru uga sii kacayaa shaykha shaykhihi ayuu sanad kaga soo dhacaya waana sidii oo kale taasina waxay noogu dhacday buu yidhi in dariiq aan ku weriyo xadiis qacnabi oo shaykhu shaykhi albukhaariyi ah ayaan kaga warinayaa qacnabina uu maalik ka warinayo marka qacnabi wuxuu beddel ka noqonayaa qutay buu beddel ka noqonayaa dariiqa marka waxa weeye haddaan maro bukhaarina intaa waa ka badanaysa intaa ku helayo halkan ku gaadhayo marka idan isagana waxaa la odhanayaa beddel baa la odhanaya wa aksaru maa yactabiruuna almuwaafaqata walbadala ida qaarana alculuwa wa ilaa faslu almuwaafaqati walbadali waaqicun biduunihi wuxuu idhi nooc kalaa jiroo la yidhaahdo culuwiga nisbigaa ka midoo musaawaa la yidhahdo musaawaagu waa maxay wuxuu yidhi waa istiwaa'u cadadi alisnaadi min alraawi ila aakhiri alisnaad maca isnaadi axadi almusannifiin a'immadii musannifiinta mid ka mida ayuu wuxuu doonayaa sanad uu xadiis ku wariyey sanad la'eg inuu helo sanadkaana wuxuu leeyahy ilaa nebiga intuu xadiiska ku wariyey a'immada qaarkood baa laga yaabaa axaadiista qaarkood dariiq dheer inay ku wariyeen imanka wuxuu yidhi alimaamu annasaa'i xadiis buu wuxuu ka wariyey nebiga sala allahu alayh wasalam imaamu nasaa'i iyo nebiga waxa u dhaxeeya 11 waxaa markaa dhacday buu yidhi 11 shakhsi iyadoo nebiga annagana noo dhaxeeyo inaan xadiiskii wariyey waxaa la odhanayaa iyadoo zamanka madiidka bimacnaa zamanka aadka u dheeri uu u dhaxeeyey in waxaweeye cadadkii nasaa'i iyo nebiga u dhaxeeyey cadad la mida xadiis ay ii dhaxeeyaan inaan helay waxaa la odhanayaa waa nooc culuwi ah oo nisbi ah oo musaawaad baa la yidhahaa imaamkaasaan la sinnay waayo isku tiraa noo dhaxaysa isku tiro ayaa noo dhaxaysa ama musaawaah ayaa la odhanaya wuxuu yidhi fanusaawi annasaa'iya min xaysu alcadadu maca qatci annadari can mulaaxadati dalika alisnaadi alkhaasi iyadoo sanadkaa gaarkaa aan la milicsan waxaa la eegayaa uun sanad intaa ma idin dhaxaysaa kanna sanad intaa ma u dhaxaysa musaawaa baa la odhanaya nooc kalena waxaa la yidhaha musaafaxa la yidhahdaa musaafaxadu waa maxay waa gacanqaad imaam musannif ah ama shaykh musannif ah tilmiidkiisa ayaan markaa la sinmayaa buuri kan hore nasaa'i buu la sinmaya soo maa musaawaadka hadda wuxuu u dhacayaa tilmiid ilmusannif oo cadadkiisii cadad la'eg ayuu ku werinayaa xadiiska oo inta tilmiidkaa iyo u dhaxaysa tilmiidulmusannif iyo nebiga u dhaxaysa tiro la'eg ayuu xadiiska ku werinaya taana waxaa loo leeyahay musaafaxo waa gacanqaad bay noqonaysa marka maxaa gacanqaad loo yidhi kaannahum inay kulmeen oo kale soo cadadka ma la ekaan kaannahu inay kulmeen oo kale caadaduna maxay ku dareertay hadday 2 shakhsi kulmaan inay isgacan qaadaan sidaasaa musaafaxa loo yidhi marka culuwiga saa loo sheegaayo haddii asaaniiddu dekadaab iyo wax lamida ku jiraanoo mawduuciyo ay noqdaan ictibaar ma laho waxay yidhaahdeen culammadu almawduucu kaalcadam mawduuc cadam buu ka dhigan yahay laakiin mawduucnimo haddii laga badbaado hadduu xasan yahay iyo hadduu xataa daciif caadiya yahay qaarkood majaahiliya wax la mida yihiin waxay noqonaysaa suuradii culuwigaa ku sugan walow xaqiiqadeediba yaynan ku sugnaan yani suuradii ayaa markaa ku sugnaanaysa bacdibaa waxay yidhahdeen xadiiska nusuulka iyo xadiiska culuwiga waxaaba fadilan ka nusuulku ku sugan yahayoo ayaa fadilan muxuu ku fadilan yahay
waxay ku leeyihiin mashaqo badan baa ku suganoo ruwaaddaa la baadhayaayo ajar siyaada baa ku sugan marba haddii ajar siyaadii ku sugan yihiin isaga afdala warka noocaasi sax maaha mashaqada iyo dhibaataduna in la iska doonto ma aha oo la raadsado ee dhibta qofku mulsamka ku yahay buu ajar ka helayaa ajruki calaa qadri nasabik waa hadduu dhibta mulsam ku yahay laakiin dhibta inuu raadsado maaha oo isaga doonto masalan hadduu masjid u dhow yahay inuu yidhaahdo waxa weeye meel fog baa ka soo wareegayaa si uu tallaabadu iigu badato mashaqo ziyaada aanu la imaado hada khalad sax maa yacni ta noocaasi markaa sax noqon mayso marka afdal waxa fiican bay yidhaahdeen yacni culuwigu maxay ku sii fadilan tahay waxaa sii fadilay bay yidhaahdeen qilatulwasaa'id waxay sheegaysaa waasidooyinku markastay yaraadaan ixtimaalaadka gelayo ku saabsan in khata halkaa ka yimaada ama inqitaac ama wax la mida ama baa yaraanaysa mar kastoo wasaa'iddu fara badato waasidooyinka bimacnaa dariiqan sanadka ah raggan isdaba yaalla mar kastay fara bataan laba kasta dhexdooda iyo mid kastaba waxaa ka imanaya ixtimaal ama ilowshiyo ama wahmi ama markaa inqitaac ama wax la mida marka madaannu attajwiiz ay tajwiiz alkhata' mar kastay badato dee ixtimaalka in khata' halkaa soo gala waa ka badanaysa mar kastay yaraatana dee waxay noqonaysaa inay ka fog tahay inuu khata' halkaa yimaado marka kasratu wasaa'id baa waxay keenaysaa aqbalaadda uu aqbali karo in khata' ka yimaadaa badnaanshahay badanayso marka culuwigu waa inuu masiyo dheeraada yeeshaa saas yadaa waa inu arrinka ku saabsan ajarkaa badanayana dee ajarku waa wax riwaayadii ka baxsan waa arrin ajnabiyay doonaya inay wax ku arjaxaan yacni biictibaari sanad daatadiisa in lagu arjaxo wey mashaqadana haddaanu qofku mulsam ku ahay inuu isagu raadsado mashaqada doondoonto is yidhahdo markaa dhibtu ha kugu badato ma aha ta noocaasi waxay noqonaysaa mid halatay noqonaysaa marka waxaa jira culuwu cadad iyo culuwu sifa cadadku inuu caali yahay waa taa qilatulcadad ku saabsan isagu sheikhu taasuu ku kaaftoomay laakiin nooc kalea jiro culuwu sifa la yidhahdo oo xagga sifada inuu markaa caali ka yahay culuwu sifa ayaa isaguna jira oo sida waxa weeye yacni siqannimadu siday u sugan tahay iyo itisaalku siduu u sugan yahay iyo siday u siqannimo badan tahay iyo ashyaada noocaasi waxay soo gelaysaa culuwu sifay soo gelaysaa marka wakhtiyada qaarkood bay culammadu waxay yidhahdaan haddii kan bimacnaa qilatu rijaalku uu ku sugan yaho raggiisu yar yahay uu noqonayo mid daciif ah kan ragga sanadka ku jiraa badan yahayna uu noqonayo saxiix xagga suurada haba la yidhahda kana caaliye laakiin xagga xaqiiqada ka saxiixa caali ah waatay bacdi yidhaahdeen ina ariwaayata binnuzuuli can istiqaati alacdaliina khayrun min alcaali can iljuhaali waalmustadcafiina marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal cadadku mar kastay yaraadaan ma aha inuu isagu fadilan yahay ee marka waxa weeye sixadii ay raacdo ayuu fadilmayaa laakiin haddii sixadii ayna raacin ma fadilmayo sixadii markayna raacin ma fadilmayo nusuulku isagu waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa waa kasratu rijaal mar kastoo culuwi yimaado waxa muqaabilu ah nusuul tirada sanadku hadday koobnaato kana tirada sanadku ay badato bimacnaa waxa weeye mid musanifka iyo nebiga sala allahu alayh wasalam 4 nin baa masalan udhexeeya axadulmusanifiin baa soo wariyey imaam kale oo musanifiintii ka mida ayaa wuxuu soo wariyey xadiiskan oo 5 u dhaxayso isagiiyo nebiga ka rijaalka sanadka u dhaxeeya nebiga sala allahu alayh wasalam iyo imaamka musanifka ah kay yar tahay waxaa la odhanayaa caali kay badan tahayna waxaa la odhanayaa naasil hadda kuwan markaa laynoo sheegaayo oo hadda culuwiga nisbiga ah beddelka iyo muwaafaqada iyo musaawaadka almajara iyo musaafaxada waxay noqonayaan culuwi isnaad kasta waxaa qaabilaya yacni nusuul oo marka dariiqa bukhaari la maro haddii la yidhi tiradii way ka badanaysaa sheekha bukhaari sida lagu gaadhaayo muwaafaqada dariiqa bukhaari marka la maro wuxuu noqonayaa nusuul nisbi ah waayo wuxuu yidhi 8 nin baan ku gaadhayaa buu yidhi ibnu xajar aan qutaybatu ibnu saciid ku gaadhayaa sheekhu albukhaari dariiqa bukhaari markaan ka leexdo oo abilcabaas assarraaj dariiqiisa aan maro
7 nin baan ku gaadhayaa bukhaari shiikhiisa oo Qutaybah ibnu Saciid ah. Marka kaa 7 nin uu ku gaadhayo Qutaybah ibnu Saciid wuxuu noqonayaa culuwi nisbi ah oo magaciisa la yidhahdo muwaafaqa. kanuu ariiqa Bukhaari maraya 8 ku gaadhayaana wuxuu noqonayaa nuzuul nisbi ah buu noqonayaa oo beddelkii culuwiga nisbiga ahaa muqaabil ah. kuwa kalena saasoo kale uga qiyaas. halkaa inoogu joogo. wallahu aclam. subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.